وزيرك عدالة داهري مهدين تهي دستور كهدروض بنتلان مدن عويل شيخ حامد ومان تحفيس كيسا شش رايت كو قبطي ايا كهالي قرشي هاي ودو دولود دو هقامي مدحوين سعيد عبد الله الدني او كو سابسن ان لسي دايو داد سنادف ربضان احران مغال لغولي هاي اوويد اسلامار كانا اوودي وايه هنهي اسكو بحيان سبب الله حريرا اهل دو دا او دانيرا يمغاها الله هايستو او آدو تربضان wasiirka ayaa sheegay in tirada guud ee maxabiista arintan loo haysto ay yihiin 12 qof oo loo haysto mago marka la qiimeeyay noqday 1450 halaad intoodii badnaydna ay caafiyeen dadkii xaqlaha ahaa mudan waa maasantaa arintaas wax yar aan ka saxo dadkii xirnaa ma ahan oo wada xirnaa ma aha dadkaani waa dadkii dadku ay ku dhinteen iyagoo baabuur wada ka bacdina magaha ayaa wixii ka bixiya waaye muddo badan meeshan ku xiraa ayaa dawladdu waxay xil iska saartay sidii nimanka loo sii deyn lahaa arintan muddo waa soo jiitamaysay guddi ayayna lahayd ugu dambeyn madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Sawad Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu garantii ku bixiyay in dawladdu ay qaadayso dadkaas la nasiidaayo haddana qorshahan oo degan wuxuu yahay guddiga inaan soo yaray aanu ka qosnay dadkii heerada ahaa oo laga dhintay in ay inoo soo ururiyaan si arrintan ula hadalno dawladuna ay xuquuqdooda iyo waxay leeyihiin ay qaadayso dadkaasina la sii daynay waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi la sii dayn doono arrinta qosidda mudan waxay tahay iyadana waxa arrin aad loo bogaadiyaa dadkan wax loo haysa 12 qof ay ahaayeen xoolaha lagu yeeshana waxay ahaayeen 1450 halaad dadkii ehelada ahaa ee dadku ka dhinteen waxay cafiyeen 1456 halaad iyadoo waa arrin bogaadinteeda leh oo runtii dadkaasi dad waxa weeyaan Ilaahay dartiis u doortay dadkan waxa awoodi kara hadiyada iyo qaraabada ka bixisan lahayn inay iska caafiyaan waxa soo haray waxa weeyaan 294 halaad konton iyo shan ariya iyo hal barkeed iyo lacag dhan 5500 oo lacag ah lacagta hadda la leeyahayna waxay noqonaysaa 134,000 iyo 100,000 marka dadkan la sii deynayo waa dadkii noocaas ah oo dadku ay ku dhinteen wax ka bixiyana waayay ehel aan lahayn qaraabo aan lahayn dadka laga tiray badayay inaa aha ayay u badnaayeen dadkan dhibaatooyinku ay soo gaartay oo dadku ay ka dhinteen dadka reer Puntland ayay ahaayeen marka wanaagsan ayay sameeyeen dadka reer Puntland oo dhibaatooyinku ay soo gaartay oo dadkooda ay dhinteen xafiiska ayay in badan inay caafiyaan ayay ka doorteen in dadkan meesha iska safar raadaan dhanka kale mudane caawil sheekh xamud wasiirka cadaaladda Puntland ayaa beeniyay warar dhawaan soo baxay oo la xiriira in Puntland ay sii deysay maxabiis lagu soo xukumay jasiiradda Seychelles oo loo haysto dambiyo burcad badeednimo wallahi runtii dadkaasi deeqo badeed waa xiran yihiin adigu 3 qof meelahaas baa ku xiran san rajaynaya meeshan marka heshiis waxa jiray Seychelles iyo dowlad goboleedku ay kala gareen Puntland oo MOU marka Soomaaliland way sii deysay waa run laakiin waxyaabo badan baa soo wajahay oo caqabado ah oo xaaladeedii iyo case-kii hadda case caalamiga ah uu noqday oo Puntland baa Soomaaliland iyo Seychelles wixii ka dhaxay dhaafay marka Puntland cidna ma sii deyn arintaas waxa ka jiraan wax saana maaha laba wiil ka hor meelaha saddex wiil oo dhow joint order ama waraaq wada jir ay u soo wada qoreen sida safaaradood ayay ii soo direen oo ay iga codsanayaan in dad maaragtay prominent figures oo saraakiisha sare oo dawladdiina kamid ah oo inay meelo badan ka sheegeen dadka in la sii deynayo marka arintii bay igala hadlayeen marka arintaas waxba kama jirto wadna ma sii deyn Puntland dadkiina waa xiran yihiin laakiin waxa anaga noo mudan oo aan rabnaa inaan sameyno waxay tahay inaanu dib ula sameyno xiriir Seychelles oo nimanka xuquuqdooda arrintooda ku saabsan in case-kooda ay dib u eegaaniin oo sifo sharci ah aan rabnaa inaanu sii marno oo dib arrintaas aanu anagu wada hadlo maadaama anaga heshiiskii naga dhaxeeyay iyaga iyo anaga aanan rabin inaan jabino waxaan rabnaa inaanu arrintaas anagu rabnaa inaanu sidoo hore wax ka bedelo inaanu Seychelles dib ula xiriirno محمد بلاي ديالي بنتلان تي في مقالة دا قروي.